سلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلانتي واناكسن ميلو البا جوكتان هالكاني هوا دوني دا 24 كلا سعوتان وراركي قدن بيه عالمكا إيا صومالي دا انتبا وحان هالكاني دين كسو قدبين دونا حالة ديه قدن بيه ودن كي ثوبيا إيا ديباد بحيا دا ديغان كام حارة دا كسود وحاكلة توسي قدانو إيا قدونا ريمها دورشوين كي يديوان قلين تا ودن كاسي إيا حليغان كتاغن وحاكلة توه اوان سوقادي دونا قولها أمان كفرينتي لو قد بيه إيا لحريرتي in wadamada ay dagaalada iyo xisadu ka jiraan ciidamo loo diro taasi macaawinaysa Ethiopia iyo wadamada kale ee xisaduhu ay u dhaxeeyaan waxa kale oo aan eegi doonaa gudiga doorashada ee wadanka Ethiopia oo iyaguna sheegay inay caqabad ku tahay hawlahooda shaqo iyo doorashooyinka wadankaasiba dadka axsaabta ka tirsan iyo musharaxiinta la xirxiray qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa dhamaantiin waxaan idin leenahay waad kuma atsantihiin la socoshadiina waxaan idin ka codsanaynaa subscribe iyo waliba sidoo kale to inaad si share gareysaan muqaalada sidaas la mid ah barta facebook ayaan iyadana like iyo follow idin ka codsanaynaa inaad muqaalada asxaabta kale si gaarsiisa amxarada wadanka Ethiopia ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay wadeen dibad baxyo waaweyn oo ka dhacay qaybo kamida deegaanada amxarada taasii way uga soo horjeedaan dawladda federaalka Ethiopia ayna sheegayaan in Abiy Ahmed oo nin oromo ah yahay dhinaca oromiyana uu u biyo shubtay goobo badan oo ka mid ah deegaanka amxarada waxa gilgilay dibad baxyadan waxayna yihiin kuwa saameey ay sameeyeen dhalinyarada amxaradu waxayna ahaayeen kuwa ka duwan kuwii hore ra'iisul wasaaraha dalka ayaa si gaar ah loogu bartilmaameedsanayay loogana soo horjeeday si la mid ah xisbiga barwaaqo ee ra'iisul wasaaruhu gaamiyo ayaa iyagana ka mid ahaa cidda hadallada naciib kale ee halkaasi ka socday looga soo horjeed waxaana kamid ah Abiy Ahmed waa unaag oo loola jeedo nimankii oromada ahaa ee dagaalada wadanka Ethiopia wadi jiray ee la dagaalamay TPLF dawladda hadda jirta waxa ay tubti qaaday ama ay qaaday tubti ay ka dhaxashay TPLF oo tubti TPLF ayay dhaxashay ayay lahayeen waxa kale oo ay lahayeen Abiy Ahmed waa dilaa waxaase nooga sii daran xisbiga barwaaqo qaybtiisa amxarada waa hadalladii ay ku qeylinayeen waxa kale oo ay ku qeylinayeen hanaanka oromiya hadhaco oo ay ula jeedaan arinta hoggaanka dawladda iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo qaab dhismeed ahaan ku kooban dhinaca oromada markii la fiiriyo magaalooyinka amxaradu erayadii ay ku qeylinayeen cid kale oo xilligan Ethiopia ku banaanbixi karta ma jirto waxa ayna halkan ay cadeynaysa in ay awood weyn ku leeyihiin xisbiyadii mucaaradka doodihii ay wadeen ee warbaahinta dalka ayay isaga baxeen mucaarad muhaafid dawladda iyo waliba saraakiil ciidanba waa ay mideysan yihiin amxaro waxayna u mideysan yihiin xaaladda maanta ka taagan wadanka Ethiopia oo u baahan in il gaar ah lagu fiiriyo cid kastana saameynteeda ku yeelanaysa marka la fiiriyo waxaaba hadda ka socda sababtu waxay tahay madagana xaaladda dalku inkasta oo dagaalo iyo dhibaatooyin hadda aysan ka jirin xisadii Suudaan ay ayaantan dagtay TPLF-na aad moodo wali inkasta oo ay wax soo socdaan in hawshaasina soo dagtay haddana Ethiopia oo doorasho galeysa iyo Abiy Ahmed oo culaysyo kala duwan oo siyaasadeed haystaan cidda hadda uu loolanka ugu adag kala kulmayo waa amxaro oo aad moodo inay garabkiisa ka baxayaan isagoo si weyn u naas nuujiyay muddooyinkii u dambeeyayba markii la fiiriyo waxqabadkii ugu weynaa ee Abiy Ahmed qaybta muddadii uu xilka hayay waxa uu si weyn amxarada u liqsiyay amxaranimadooda taasoo ugu dambeysay xilligii boqortooyinkii iyagu ka soo jeeday ee wadanka Ethiopia maamulayay markii hore dalka Ethiopia dadka Ethiopianka umbay kala dhaxaysay oo ay ahaayeen kana mid ahaayeen dadka Ethiopianka laakiin hadda amxaro ayay noqdeen oo waxay aad ugu celcelinayaan ereyga amxaro amxaro waana fikir waxa jira guud ay aaminsan yihiin in Ethiopia ay iyagu uga mudan yihiin wax walba waa nimanka ciidda u sujuuda Ethiopiana isku wadaayna iyagu leeyihiin amxaradu intay dalkii iyo waliba dadkii Ethiopia dab dhinacyada ka gelisay ayaa haddana waxay doonaysaa in ay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay eedeeyaan waana xaaladda maanta taagan oromadu iyada ayaa waxa ay ahayd kuwii qaybta ugu horeysa ka qaatay dagaalkii xilligii howlgalka ee ciidamada federaalka dawladda Ethiopia wadeen ee dhinaca TPLF ama Tigrayga waxayna ka faa'iideysteen
halkaasii oo deegaanka ay hore u sheegi jireen in TPLF ay ka qaadatay ayay la wareegeen waxaa jira oo lagu eedeynaya in dilal iyo xasuuqyo kala duwan ay halkaasii ka geysteen Suudaan iyaga ayaa weeraray oo Ethiopia dagaalka galiyay diyaar ramaysan xilligan u ahayn waxaana la aaminsan yahay in arrimo siyaasadeed laftood meeshaas ku hoos jiri karaan maantana waxa ay taagan yihiin oromo ha dhacdo amxaarana ha waarto intay kulaayaan ayay haddana warbaahinta kaaga hormari waa ay kaasoo horjeed waa dhaqan iska caadi ah markii la fiiriyo amxaaradu sanadihii u dambeeyay halka ay ahayd iyo waliba sidii ay xaaladda waddanka Ethiopia ay u maamulayeen mar walbana waxay ahaayeen kuwo intay dadka dhibaato gaarsiiyaan haddana digniinaha iyo waliba warbaahinta kaaga horeeyo oo eeda cid kale dusha kaga tuura dhinaca kale madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa golaha ammaanka qaramada midoobay u soo jeediyay in ciidamo nabad ilaalinaya loo diro wadamada Afrika ee ay isku dhacyadu ka aloosan yihiin oo ay Ethiopia qayb ka tahay Ethiopia xilligan waa la isweydiinayaa ma u baahan tahay iyadoo ah mid ka mid ah dadka ugu wadamada ugu awooda badan dhinaca dagaal markii la fiiriyo guud ahaan waxa wali Ethiopia ka socda arrimaha la xiriira doorashooyinka oo laga dhursugayo halka ay ku dambeyn doona markii la fiiriyo deegaanka Soomaalida si gaarana eedeymo ayaa soo baxay loo jeedinayo xisbiga barwaaqo iyo xukuumadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Umar komishinka doorashooyinka ee dalka Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in xariga loo geystay musharaxiinta ay dib u dhigtay diiwaan gelinta cod bixiyasha komishinka ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada Bishaangul Gumuz iyo waliba deegaanka amxaaradu kaalmaha hore kaga jiraan goobaha musharaxiinta lagu xirxiray komishinka ayaa sidoo kale to waxa ay ka hadleen musharaxiin qaarkood oo la dilay isku soo wada duduube waxa jira komishinka doorashooyinka in ay walaa xoogan ka muujinayaan caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashooyinka oo ay sheegayaan in ay adag tahay sidii ay ku wadi lahaayeen hadii xaaladaha meesha ka jira aysan waxba iska bedelin laakiin dawladda federaalka Ethiopia waxay sheegaysaa in aysan dhibaato ka jirin wadanka xaaladuna ay sidii loogu talagalay u socdo arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelintuna ay toos u socdaan waxa ayna sheegayaan in doorashadu ay xilligeedii ku dhici doonto markii la fiiriyo laakiin cabashooyinka iyo eedeymaha la xiriira gudiga doorashooyinka iyo waliba midka mucaaradka ka soo baxayay inkastoo mucaaradad xoogganaysan jirin ayaa haddana waxa ay muujinayaan in xaaladu ay sii taagnaan karto culaysyaduna ay sii taagnaan karaan waxaa kale oo la isweydiinayaa dibadbaxyada iyo xiisadaha ka aloosan dhinaca amxaarada maxa ay salka ku hayaan iyo waliba halka ay ku dambeyn doonaan iyo sida dawladda federaalka Ethiopia ay u wajihi doonto iyadoo aan wada ognahay in ay yihiin kuwa iyagu culayska ugu badan ee dawladda federaalka xilligan ku haya markii la fiiriyo dhinacyo kala duwan oo dabka suray haddana xiisad siyaasadeed gudaha waddanka ka abuuraya guud ahaan tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida 24 idin leh ramadaan kariim